su'aasha qof walbuu isweydiinayo isbuucani ayaa waxa ay tahay haddii dagaal uu ka dhex qarxo Ruushka iyo Ukrain sidee ayay natiijo noqon doontaa waayo dadka qaarkii waxa ay rumaysan yihiin in dagaalkani uu isku bedeli karo dagaalkii saddexaad ee adduunka haddaba si aan u saadaalino natiijada dagaalka iyo sida ay wax noqon doonaan bilowgii waxaa muhiim ah inaan ogaano dagaalkani cidda faa'iidada ku qabta iyo sanaariyooyinka dagaalka ee hadda taagan si aad dagaalkani guntiisii hoose aad u aragto waxaa qasab ah bilowgii in aad Maraykanka fiiriso sida tiimka The Economist ay saadaaliyeen sanadkani cusub ee 2022-ka karbadka waxa ay ka dhigeen laba duni oo sii kala jeeda duni waxaa maamulay Joe Biden dunida kalena waxaa maamulay Shiinaha madaxda wejiyadoodiina haddii aad fiiriso waxaa kuu muuqanayo in labadoodii madaxba ay sii kala jeedaan sida The Economist ay saadaaliyeen Maraykanka si uu uga hortago awoodda iyo kobaca weyn ee Shiinaha Ruushka dushiisii ayuu siyaasad cajiiba oo dadka badankoodii aysan arki karin ayuu Maraykanka uu ku xaqiiqday probleemka Ukrain iyo Ruushka u dhexeeyana waa probleem iska fudud oo bannaanka laga hurinayo dad gaar ah ayaana dagaalkani faa'iido ku qaba haddii aad Putin weydiiso maanta ma doonaysaa in aad Ukrain dagaal aad ku qaado waxa uu Putin uu ku oran doonaa ma doonayo dagaal balse NATO iyo xulufadeedii ayaa igu qasbay in dagaal aan galo sidoo kale madaxda Ukrain haddii aad weydiiso ma ku faraxsan tihiin in aad Ruushka dagaal aad la gashaan waxay ku oran doonaan maya dagaalkanina cid si cad ah u rabtaa adduunka oo dhan ma jirto ilaa Maraykanka iyo Ingiriiska u mooye sideediiba Maraykanka inta badan marka uu doonayo in meel si gaar ah weeru ugu qaado waxa uu samaystaa saaxiibo garbihiisii aanan ka dheeraan waa naadir taariikhda inaad aragto Maraykanka oo keligii meel ku duulayo dagaalkani Ukrain iyo Ruushkana si kastoo natiijada kama dambayska aanan la saadaalin karin haddana xisaabta Maraykanka waxay u janjeertaa ama sida uu damacsan yahay in dagaal khafiif ah uu dhaco kadibna Ruushka dhexdiisii in qalalaasooyin ay ka dhex kacaan iyo in cunaqabateyn aad u weyn in Ruushka uu dul saaro hadafka Maraykankuna waa in Ruushka cunaqabateyn aad u adag in la dul saaro haddaba su'aasha halkani qof waliba uu isweydiin karo ayaa waxa ay tahay Maraykanka haddii hadafkiisii Shiinaha uu yahay maxaa Ruushka ku diray waxa uu doonayaa Maraykanka cadowgiisii kale inuu mashquuliyo yacni Ruushka in bumbum dhaqaale oo aad weyn inuu u geysto kadibna bumbumka dhaqaalaha ee Ruushka kadib waxa uu doonayaa Maraykanka in Ruushka heshiis inuu la saxiixdo kadibna si nadiif ah markaa waxa uu Maraykanka uu wajihi karaa Shiinaha sababtoo ah Ruushka laftinkiisii waxa uu ka cabsi qabaa Shiinaha Shiinaha waa dowlad marba marka ka sii dambaysa si xooli ah u sii kobcaysa tirada dadka Shiinaha waa 1.4 bilyan oo qofood waxa ayna ku nool yihiin dhul aad u yar marka loo fiiriyo Ruushka dadka Ruushka waa 144 milyan balse dhulkoodii aad ayuu uga weyn yahay si kastoo hadda cabsi u dhexaysa Ruushka iyo Shiinaha aysan u jirin haddana potansiyel ahaan in Shiinaha uu hamin karo Ruushka waa wax macquul ah haddaba haddii aan dib ugu noqono mowduuceenii Maraykanka waxa uu doonayaa marka uu Ruushka qalalaasooyin iyo cunaqabateyn aad u adag u gudagalo in Ruushkana marka inuu ku qasbo safka Maraykanka ee Yurub inuu soo galo waqti xaadirkani dunida sida uu Maraykanku u arko waxaa jira laba cadow midkood dhaqaalaha iyo wax soo saarka ayuu aad ugu horeeyaa waa Shiinaha midka kalena dhanka iyo askarta iyo ciidanka ayuu aad ugu horeeyaa waqti xaadirkani Maraykanka haddii si toos ah Shiinaha uu aado waxaa dhici karto in Shiinaha iyo Ruushka ay midoobaan awood weyn oo cajiiba oo dhan waliba ka dhisan dhanka dhaqaalaha iyo hubka ayaa halkaa ka dhalan kartaa sidaasi darteeda siyaasadda Maraykanka ee sanadkani ayaa waxa ay ku dhisan tahay dhanka dhaqaalaha in xoogga la saaro Shiinaha dhanka iyo hubka iyo askartuna waa in Ruushka xoogga la saaraa
haddaba si qorshahani uu u fulo maraykanka siyaasad cajiib ah ayuu ruushka uu ku dullisay waxa uuna bilaabay dhaqdhaqaaq uu og yahay in ruushka uu ka falcelin doono taas oo ah isballaarinta NATO iyo Ukraine in xubin ay ka noqoto NATO isballaarintani NATO gaar ahaan hareeraha ruushka waa qad daa'ima ruushka uu ka xigo in dagaal uu galo sidaasi darteeda maraykanka si aanan toos ahayn waxa uu dagaal isdifaaca uu ku qasbayaa in ruushka uu galo waxa uuna intaa kadib maraykanka hawadu u soo marinayaa ruushka haddii uu taabto Ukraine ama haddii Ukraine uu soo galo in cunaqabateyn aad u adag oo dhinac weliba dhaqaalaha ruushka hoos u dhigi karta inuu saaro sidoo kale Putin waxa uu haystaa awood weyn oo shidaal ah taas oo xisaabta maraykanka wax ka bedeli karta sida dowladaha galbeedka haddaba ay ku fikirayaan shidaal alternatif ah sida Azerbaijan, Turkmenistan iyo waddamada haddii shidaal ay ka soo xireegsadaan baahidii badneed ee ruushka waa laga kaaftoomayaa laakiin qiimaha shidaalka oo keliya ayaa isbeddel ku imaanaya xilligaana lama saadaalin karo ruushka sida uu wax u wajahi doono maraykanka isaga oo waxyaabahani oo dhan og ayuu Ukraine waxa uu ku caawinayaa 100 oo hubaa weliba askarta Ukraine maraykanka ayaa si toos ah si ay dagaal u galaan waxa uu siinayaa tababar maraykanka ma uu doonayo in dagaalkani ruushka iyo Ukraine dhexdoodii uu ka dhex hurin doono inuu soo galo waayo haddii dagaalkani maraykanka uu soo dhex galo wejiga dagaalka waxa uu yeelan doonaa qaab kale oo cusub cabsi weyn oo nukliyeer ah ayaa halkaa ka dhalan karta madaxweynaha ruushka Putin maadaama waqti xaadirkani diyaar uusan u ahayn in dagaal NATO uu la galo waxa uu leeyahay haddii qodobka shanaad ee NATO lagu dhaqmo kaas oo ah haddii dowlad NATO ka tirsan xabad lagu rido waa in si wada jira dhammaan xubnaha waa inay isku tagaan ruushka waxa uu qabaa haddiiba ay dhacdo in la isugu tago awoodda keliya uu isagaga difaaci kara waa nukliyeerka arrintanina ilaa heerkani in ay soo gaarto cid rabtaa xitaa maraykanka ma uu ogolo waayo dunida waqti xaadirkani diyaar uma aha dagaal nukliyeer la isku adeegsanayo inuu dhaco si arrintani looga fogaado maraykanka iyo ingiriiska hub firi ah ayay Ukraine ku caawinayaan dhinac marka ay sidani sameynayaan dhinac askarta maraykanka waxa ay joogaan qaarada yurub sababtoo ah yurub ma ay haysato ciidamo difaaca maraykanka haddii uusan jiri lahayn waa hore ayuu ruushka yurub oo dhan uu qabsan lahaa amniga yurub oo dhan maanta waxa uu ku tiirsan yahay in badan maraykanka siyaasadda maraykanka ee dagaalkani Ukraine iyo ruushka waa qaabkani maadaama maraykanka yurub uu ka difaacayo ruushka waa in yurubna gacan ay ku siisaa sidii loo hor istaagi lahaa kobaca weyn ee shiinaha waayo maraykanka keligii suurtagal ma aha in shiinahu uu soo istaago waddamada aasiya ama afrika haddii yurub loo fiiriyo ganacsi weyn waxa uu shiinaha uu kala dhexeeyaa yurub si shiinaha loo hor istaago waxaa qasaba in yurub mowqifkani maraykanka inay raacdo probleemyada ugu waaweyn ee la filan karo haddii istaraatiijiyadani Joe Biden uu ku dhaqaaqo waa in adduunka oo dhan wax soo saarka inuu yaraado dukaan waliba oo aad tagtaa waxaad arki doontaa iskifaalada oo faaruq ah qofka lacagta haysta xitaa xaalad ay adkaan doonto inuu wax helo laakiin ilaa heerkani in la soo gaaro ixtimaal ahaan waa wax aad u fog laakiin potansiyaal ahaan waa wax dhici kara si kooban waxaan oran karnaa khilaafka iyo cabsida dagaalka Ukraine iyo Ruushka hadafka ugu muhiimsan ee laga damacsan yahay dagaalkani waa in ruushka dhaqaalihiisii lagu burburiyo kadibna ruushka markuu isku mashquulo in shiinaha si toos ah loo aado laakiin qorshe walibo sida laga damacsan yahay natiijo aanan ahayn ayaa mar walba suurtagal ah inay ka soo baxdo haddii ruushka dagaalkani oo dhan dib uga noqdo waxa uu maraykanka uu ku dadaali doonaa sidii uu ruushku ugu qasbi lahaa laga maarmaanay u noqon lahayd in dagaalkani uu galo isaga oo xulufadiisii NATO adeegsanaya
laga yaabee dadku marka ay arkaan wararka maalinlaha ee saxaafadda Ruushka ayaa geli doona Ukrain ama taariikh hebel ayuu Ruushka Ukrain uu geli doonaa iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa laga yaabaa in dadka badankoodii Ruushka ay u arkaan mid weeraryahan oo dulmi ku socda. Sida asalka ah, geemkani oo dhan cidda shidaal ahaan loo adeegsanayo waa Ukrain. Madaxweynaha Putin waxyaabahani oo dhan isaga oo arkayo suurtagal ma aha in Ukrain dagaal uu ku qaado waqti xaadankani ilaa inuu ku qasbanaado waddo kale inuu waayo un mooye, sidanina qof waliba oo booska Putin ku jira ayaa sameyn lahaa. Sida ay wax walba u muuqdaanna, waqti xaadankani lagama yaabo in dagaal uu dhaco. Xitaa ixtimaalka ugu daran haddii aan ka soo qaadno in dagaal uu dhacay qorshihii Maraykankuna suurtagal uu noqday, xaaladdaasi haddii aan qiimeyno adduunka waxa uu geli doonaa marxalad laba uu u kala qaybsan yahay. Dhinac walibo, haddii ay noqoto ganacsi, haddii ay noqoto lacagaha la isticmaalo, haddii ay noqoto internetka, wax walibo qayb Maraykanka iyo reer galbeedku gacan ay ku hayaan iyo qayb Shiinaha uu maamulo ayay noqon doontaa. Markaana dadku waxay u kala qaybsanaan doonaan kuwa isticmaala borodhogtiska Shiinaha ama borodhogtiska Maraykanka. Duni ay kala maamulaan Shiinaha iyo Maraykanka tiimka The Economist waa waxa karbadkoodii sanadkan 2022 ay ku sabireen. Duni sii kala jeeda oo laba waddan ay kala maamulaan. Wax waliba ee sabirkani kaaga muuqda haddii aad fiiriso qaybta hore iyo qaybta hoose waa mid bilcagsi isku ah. Heerkanina waa halka u dambeysa ee natiijada dagaalka Ruushka iyo Ukrain ay ku dhammaan doonto. Maktabadda elektroniga ee San Felix waxa ay bulshada u keentay buwaag elektroniga oo qofka si online ah u akhrisan karo, laga soo bilaabo caruurta yaryarka ah heerka dhexe ee waxbarashada ilaa heerka sare. Buwaag hadba heer waliba ku habboon ayaa maktabadda laga heli karaa. Sidoo kale, maktabadda qoraayaasha Soomaaliyeed ee buwaagtoodii weli aanan daabicin waa meel buwaagtoodii ay ku soo bandhigi karaan waliba iyaga oo maktabadda lacag ka sii sameynaya. Maktabadda San Felix, si uu qofka xubin uu ugu noqdo xubin qoraanimo ama xubin akhrista ah, keliya waxaa qofka looga baahan yahay inuu iska diiwaangeliyo linkiga descriptionka hoose yaala, iyo inuu masterkaankiisii uu ku xiro. Muddo 14 maalina si bilaash ah ayuu maktabaddani buwaagteedii qofku u akhrisan karaa. Qofka aanan kaar online aanan haysaninna, si toos ah nambaradani shaashadda kaaga muuqda ee EVC iyo Zaadka ayuu booska mastarkaanka lacag uu ku bixin karaa. Wixii faahfaahinahna kala xiriir WhatsApp nambarka iyo emailka iyo cinwaanka Facebooka ee shaashadda kaaga muuqda.